iskuul maahan iyo cadaalad darro jirta. Maxamed Axmed Jaamac oo kamid ahaa ardayda wax ka barata dugsiga Al-Nuuruddin Secondary School qaybtiisa inamada. Haddaba wiilkan ayaa waxa uu ahaa wiilkii bartiisa Facebook ku soo qoray qoraal dheer oo kaga hadlayay dugsiga Nuuruddin. Haddaba qoraalkaas ayaa waxa uu sababay in wiilkan dugsiga laga caariyo isla markaasina laga eriyo. haddaba wiilkani markii dugsiga laga eriyay waxa ka dhacay dugsiga rabshado fara badan iyo sidoo kale mudaarada ay sameeyeen ardaydu oo daawadiil ay ku burburiyeen dhammaan daawadiil dugsiga agabyada yaalay. haddaba daawadiil wiilkan ayaa waxa lagu soo waramayaa in daawadiil xabsiga loo taxaabay saacad ugu dambeeyay. haddaba daawadiil cidda xabsiga u taxaabtay sidoo kale intaan ku soo gudbinba muuqaal sira haddii ay tahay booqashadii kugu horeysay soo booqato channelkeena asxaabta wararka waxaan ka codsanaa inaad channel subscribe saarto sidoo kale aad gambalka furato fiidiyoga daawaraysidna fadlan waxaan ka codsanaa like garayso siina share garayso aad la wadaagtaa asxaabtaada وهاجاك داود أنت أبغى تصوص من سعادين وكم هذه إلينا هذا بداود محمد أحمد شامع وهاويل دني راس لمركز سنة دكتا دوسي نور الدين ضربتي سين مضى يا داود يا الورقد قرال ودار وصوري برتي في فيسبوك يا داود يا الواحد وحكي شيء يسلم مركز سنة داود يا الكشي يجي قرال كاسي ومثل مركز نداوي الكود اللي كنت نداوي الجوشة دوسي نور الدين وكم يدها أرض ذلك تدوسي كاسي بس داود الصباح دي دم بس دي عادي جاهد مركو دوسي جوسو أقام دونتي أما سووا برشة تجارو نبدي صباح دي ساكا أي داود الواحد سببتين دوسي جاليري والكاسي هذا بقى أرض ذا واحد عراطي مركو والكاسي اللي مثل داود الواحد دوسي جاله يسكب العبين إنه يربشة سمية سوداء كلام داود الدوسي شيدان بس داود iskuulka ayaa rabshad badan ka dhacday. haddaba daawadiil rabshadaasi kadib wiilka ayaa daawadiil waxa la sheegay inuu ka dambeeyay daawadiil barbogandada ka dhacday bartaasi daawadiil dugsiga lagu baabiyay. haddaba macallimiinta dugsiga sidoo kale daawadiil taliska ciidamada booliiska ee saldhigga daawadiil Ibrahim Kodbur ayaa daawadiil waxay xabsiga u taxaabeen wiilkaasi dhalinyarada isaguna daawadiil wiilkaasi lagu eedeeyay inuu daawadiil ka dambeeyay rabshadii ka dhax abuurantay dugsigaasi daawadiil ay ardaydu ku shiideen dugsiga sidoo kale daawadiil waxyeello baahsan ay ka soo gaadhay qaar kamid ah macallimiinta iyo sidoo kale qaar kamid ah ilaalada dugsigaasi. haddaba waxa daawadiil isaguna meeshaasi ku burburay isla markaasina daawadiil ku baabaaday hanti daawadiil aad u tiro badan oo daawadiil uu kamid yahay gaadhigu watay maamulaha dugsigaasi. haddaba daawadiil wiilkan ayaa daawadiil xabsiga la dhigay isla markaasina daawadiil aan weli daawadiil ka hadlin family-giisa iyo sidoo kale daawadiil asxaabtiisa ka agdhow. haddaba warar lagu kalsoon yahay daawadiil Hargeysa nooga imanaya waxay sheegayaan in daawadiil wiilkan xabsiga uu hadda ku jiro isla markaasina uu liinta ka cabiyo sidoo kale daawadiil wiilkan uu xiran yahay daawadiil sababta ka dambeysay mudaharaadkii sidoo kale qoraalka daawadiil uu bartiisa Facebook ku baahiyay. haddaba wiilkani ayaa qoraalkiisa yar gaaban oo Facebook-giisa soo dhigay daawadiil u badnaa daawadiil dugsiga waxyaalo been abuur oo sheegtay waa sida hadalka u dhigay ayaa daawadiil waxa soo barbaleen sameeyay isla markaasina daawadiil ardayda iyo sidoo kale ka canaajiyay kumanaan shacabweynaha oo reer Soomaaliland. haddaba maamulka dugsiga ayaa daawadiil waxa iyaguna sheegeen inay daawadiil soo xidhi doonaan dhalinyarada kale iyaguna ka qayb qaatay rabshadaasi. haddaba wiilkani ayaa waxa uu ka noqday dhalinyarada rabshadaasi abuurtay isla markaasina xabsiga la dhigay. haddaba Maxamed Axmed Jaamac oo daawadiil aan isku daynay inaan hooyadii la xiriirno balse daawadiil noomay suurto gelin balse daawadiil muuqaalada dambe ee kan ku xiga ayaa daawadiil waxaan muuqaalada ka soo duubi doonaa sidoo kale daawadiil ama khadka telefoon kula xiriiri doonaa hooyada dhashay Maxamed Axmed Jaamac. haddaba daawadiil muuqaalada dambe ayaan kala soo socodsiin doonaa xaaladdu sida ay u dhacdo. haddii ay tahay booqashadii kugu horeysay soo booqato channelkeena asxaabta wararka fadlan waxaan si naxariis leh kaga codsanaa inaad channelka subscribe saarto sidoo kale aad gambalka furato fiidiyogana si share garayso aad la wadaagtaa asxaabtaada comment nadiif ah oo soo reeb. daawadiil waxaan idin soo gudbin doonaa wararka Nuuruddin iyo sidoo kale warar kale daawadiil xaaladdan halka ay ku dambayso ee muuqaalka si share garaya daawadiil